inta badan Soomaaliya ma lahan xarun amba shirkado soo saara alaabada maacuunta ah kuwaas oo aas-aas u ah nolosha bulshada. Alaabta maacuunta ayaa Soomaaliya waxay kaga timaadaa dalka dibadiisa si ay ugu intifaacsadaan, balse waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo u istaagay in ay soo saaraan agabyada aas-aas u ah nolosha bulshada. Aadan Geedi Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyaro muruqmaalata, kaas oo xirfadiisu ay tahay birtumida si uu ugu soo saaro alaabta ay bulshada ay u baahan yihiin. Waxaan kula kulmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna Aadan igaga sheekeeyay xirfadan uu ka shaqeynayo inay tahay xirfad aad u dhib badan, balse bulshada ayaa wuxuu kala kulmaa jinsi faquuq aad u weyn, taasina ay tahay mid niijab ku ah shaqadiisa. Aadan ayaase wuxuu ii sheegay inuusan marnaba ka niijabin shaqada uu u hayo bulshada. Magacayga Aadan Geedi Cali ah, waxaan ka shaqeeyaa birta. Birta waxyaalaheeda oo kala duwan sida masaaraha, doorayada la xirto, mindiyaha oo hilibka lagu jarto waxaa xaafadda kan sameeyaa. Sida hadda u arateen birtaawooyinka muufada lagu dubo, sida mindiyahan hadda baalkan daawacan karabaa, baalkan hadda aan sameeyahay daawacan karabaa, oo ah ciid baan weel yaan ku shubaya, ciiddaasaan dhex gelinaya, macdankaanoo biyaysinaan ku shubaa, sida mindiyaha carbiga daab aan ugu sameeyo. Anoo shaqadeeda saas ah ayaa haddana liigu liidaayo. Waxaa lii dhahaa tumaal baa tahayo, yaan dhalinyarada qaar ay dhahaan. Aniga wax kasta oo lii dhahaba shaqa aan hadda aan ka niijabayo misena aan ka ra doono maaha. Shaqadeeda waa sii wadanayaa, laakiin si dowladda waxaan ugu baahnaan intaan qalab asli dibadda nooga dalabto. Haddii qalab aan helno gabaarada, hataa dibid hadda loo doonay looma doonteen. Sida aad daawanaysaan, waxa uu ka shaqeeyaa biraha laga soo saaro wax soo saarka dadkeena inta badan ay intifaac wanaagsan ay ku leeyihiin. Sida idiin muuqato hadda waxaa gacantiida ku jirto geedan. Waxa uu ii sheegay in ay tahay birta lagu dubo muufada, balse horay waxay u aheeday sidaan. Wuxuu ka soo saaray sidaan. Waad daawo kartaan farqiga u dhexeeya labada nooc sida ay yihiin. Dalka waxaa ku nool dad farsamadooda ay tahay mid aad u sarreysa, balse u baahan in la gargaaro, gaar ahaan loo qabto qalab ku filan in ay wax soo saar wanaagsan ay ku sameeyaan. Aadan, waan la sheekaystay, wuxuu ii sheegay in uu dhibaato fara badan uu ka maro wax soo saarka qalabkan, balse Soomaalidu waxay u yaqaanaan tumaal iyo waxyaabo kale aan ku wanaagsaneyn erayada Soomaaliga ah. Aadan, falcelinta dadka aad kala kulanto oo kugu nuugo, maxaa iyaga kuwaas ugu baaqaysaa? Kuwaas waxaan ugu baaqayaa inaan ah niyuxumo iyo inaan badownimo tahay, inaan tumaalnimada dadka lagu liido badownimo inaad tahay, waana aan la iska daayaan dhihi lahaa aqla darada dadka tumaalada lagu liidayo. Aadan, shaqadan adiga ilaa iyo imise sano ayaa ku dhex jirta? Wallaahi waxaan ku jiraa ilaa iyo 15 sano. Meega quus ayaa ka biisaa? Wallaahi laba xaasaan leeyahad. Adiga? Haa. Shaqadan oo birtaan iyo qalab farsamadan keliyahaan ka biisa, meel kale waxaa ma soo galaan? Meel kale waxaan iga soo galaan, farsamadaana ku biilaa. Dadka aan shaqaysan ee shaqo la'aanta magaalada u jooga haddana ka faanaya hoosha aad adiga ahayso, maxaa ku dhiirigelinaysaa dadkaas? Wallaahi shaqa shaqada ay bay shaqo eeb maaha. Waxaan ku dhiirigelin lahaa si kastaba u shaqaysan karaan inaan shaqaystaan. Aadan, waxaad ii sheegtay birtaan inaad adiga soo saartay, mujidaan waxaad ii sheegtay inaad adiga samaysay, qalabkana biyo ayaa halkan ku yaalla. Dabcan waxaad ii sheegtay sidoo kale tooreedan inaad adiga samaysaan noo sheegtay, gacantaada aad ku haysatid, adiga ayaa iska leh, adiga ayaa sameeyey. Bal iyada bir noocee ah ayaa laga sameeyaa? Birta aasada la dhahay laga sameeyaa. Birta aasada laga sameeyaa markeedii hore bir ay ahayd,
noocaan anagaa ka dhignay hadda noocaan nooc ka bedelan oo ugu samayn karnaa noocaan waa ka dhigi karnaa noocaan nooc ka bedelan waa ka dhigi karnaa noocaan waa u samayn karnaa sidaba hadba la doona sida aan u doonnay u samaynaa birta birta laga sameeyo meel ugu talaada haa birta laga sameeyo birtaan laga sameeyo mindida hadda oo hadda noocaas hadda u arkaysid birtaan aan ka sameeyaa birtaan hadda isma dhahaysaan bir waxbay noqotaa haddii laga shaqeeyo waxay noqonaysaa tan iyo kasii fiican waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo ku shaqaysata xirfadda uu aadan ka shaqeeyo kuwaas aan helin taageerada dowladda federaalka soomaaliya iyadoo oo ay u dhabar adeegayaan shaqadooda ay bulshada u hayaan ayaa haddana isla bulshada waxa ay kala kulmaan jisay faquuq aad u xun taasi oo niyadjab weyn ku ah in ay sii wadaan shaqadooda deeq macna jino jk telefishinka caalamiga saab magaalada muqdisho aadan xukuumaha degdegina waa maasanta waraasaasiise daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv .com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida